assalaamu calaykum dhuhur wanaagsan dhageystayaal halkan waa idaacadda kulmiye qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxa ugu waaweyn dawladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Eeldheer ee gobolka Galgaduud xilli been abuur lagu tilmaamay in ciidamada halkaas ay ka soo baxeen maanta dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed oo markala maanta dib uga qarxay deegaanada hoostaga magaalada Mahada iyo shabeelada dhexe Madaxweynaha Jubbaland oo dhaliilay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Galmudug sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka gaabisay howlgalka bilaawda deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo yeelanaya kulan looga hadlayo wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka dalka. Banaan bax cadaalad loogu raadinayo gabar aan qaangaarin oo kufsiyay dil loogu geystay magaalada Jigjiga oo halkaas ka socda. Gudoomiyaha xisbiga u ciday Soomaaliland oo ku hanjabay in Soomaaliland ay gobolka Sool ku qaadayso weerar ay kula wareegayaan gobolkaasi. Cabsi amni oo loo joojiyay shaqadii garoomada diyaaradaha dalka Ruushka. Iyo Taliban oo haweenka dalkaasi u diiday waxbarasho dibadda. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaaneys sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen marka la duur wanaagsan dhageystayaal waa isniin taariikhduna waa 28ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2023ka waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena dhuhur uu soo saaray Axmed Dirir Nuur waxaana halkaan idin kaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdi Qani Cabdullaahi Ibraahim ee markaana ku soo dhawaada warkii oo fidsan aynu ku horeynay dawladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxay geysay magaalada Eeldheer ee gobolka Galgaduud iyadoona been abuur lagu tilmaamay warar saacadihii la soo dhaafay la isla dhaxmarayay oo ku aadan in halkaasii ay ciidamadu ka soo baxeen xogii ugu dambeeyay waxaa faahfaahinaya Saciid Cabdiraxmaan Cali iyadoo saacadii la soo dhaafay la isla dhaxmarayay warar sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay soo faarujiyeen degmada Eeldheer iyo deegaanka kale oo hoos yimaada ayaa si aan arrinkaasi wax uga ogaano waxaan wax ka weydiinay Nuur Axmed Wahliye oo ku magac dheer Nuur Adduunyo dadka deegaanka ka mid ah waxaana u beeniyay inay ciidamadu soo faarujiyeen degmada Eeldheer iyo deegaanka kale oo hoostaga waxaana wararkaasi ku tilmaamay kuwa been abuur ah ciidamaduna ay ku sugan yihiin wili gudaha magaalada iyo deegaanadii kale ay ku sugnayeen markii horeba warkaas waa war sal iyo raadsoon aan lahayn waa war ay faafihayaan qoladii afku shabaablayaasha ahay iyo kooxii cadawga kaalmada uu ahay degmada Eeldheer waxaa ku sugan ciidamada mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka amnigoodu waa sugan yahay dadka deegaanku waa joogaan noloshu waa socotaa xarumihii dowladda sida waxbarashada caafimaadkii saldhigyadii aad u shaqeynayaan warkaas la warkay wax ka jira ma jiraan magaaladu waa nabad amnigeedu waa sugan yahay ciidamada dowladda ku sugan weliba howlgallo ayay waxay u sii aadeen saartay meel 20-25 kilometer u sii jirta Eeldheer marka warkaas war dacayada waayo oo qolyaha cadawga kaalmada u ahay fidinayaan sidoo kale Nuur Adduunyo ayaa waxa uu sheegay in ciidamo fara badan ay gaareen degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud kuwaas oo ka baxay gobolka Shabeelaha dhexe saacadihii la soo dhaafay waa ku filan yihiin ciidan amniga magaalada Eeldheer iyo magaalooyinka hoostaga ku filan waaye weliba ciidan xoog leh oo awood leh oo maaragtay cadawga ka soo xoreeyay goobo badan oo ku sugan magaalada haddaba xitaa ku hadlayo ciidamo kale oo xoog leh oo loogu talagalay inay dhulka hoostaga hayo ilaa Galhareeri ay xoreeyaan ayaa soo gaaray degmada Eeldheer marka ciidan dowladeedu awood badan waa jooga kuwa kalena waa yimideen oo horey u sii gudbi raba kuwa kalena jidkay ku soo jiraan oo waa ay soo socdaan marka ciidan awood loo xoogna waa joogaan iyagaana magaaladii gacanta ku hayo hadda magaaladii horey ayay uga sii baxeen kuwa cusbaayo yimidana howlgalkoodii iyo shaqooyinkii u soo baxeen waa mid ay haysteen oo ah in la deegaanada Suudka ilaa Galhareer inay xoreeyaan ayay u yimaadeen marka meesha uu culays kama jira warkaas war dacayd oo meelaha qolada cadawgu ay faafinayaan waa ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgalka ka wada gobolada Galgaduud iyo Shabeelaha dhexe arrintani ayaana ku soo beegmaysay iyadoo maalmihii la soo dhaafay deegaanada dhowraha ay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen oo dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya
dagaal u dhaxeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa maanta mar kale dib uga qarxay deegaanka hoostaga magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramaya. Faafayna dheerada ayaa laga helay dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed kaasoo haatan ka socda inta u dhaxaysa deegaanada Amiir Taqwo iyo Ceelmulo. Waxaana dagaalkaasi lagu soo waramayaa in qasaaro uu geystay dhimashay dhaawac laba ruux ayaa geeriyootay tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana haatan jirta in labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalamayo gurmado kala duwan uu soo gaarayo. Waxaana haatan weli socda dagaalka u dhaxeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamayo inta u dhaxaysa deegaanada Miir Taqwo iyo Ceelmulug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay dalal ku saleysan aanooyin qabiil uu ka jiray deegaanadaasi. Qoysaskii degnaa deegaanada haatan dirarta ay ka socoto ayaa bilaabay inay ka barakacaan deegaanadaasi, taasoo cabsi xoogan ay soo wajahday kadib markii dagaalkaasi halkaasi uu ka qarxay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada gobolka Shabeelaha Dhexe waxaa ku soo kordhayay dagaal beeleedyada ka dhacayo deegaanada gobolka Shabeelaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa kulmiyay Jowhar. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhaliilay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Galmudug, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay howlgal ka bilowda deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdullaahi Bootan Xidig ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo khudbad ka jeediyay xiritaanka shirka toddobaad ee madasha wada tashiga qaran, kaas oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimo badan ayaa si gaar ah u dul istaagay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xusay in Al-Shabaab ay hadda sii dhamaanayaan, sidaa daraaddeedna uu ku talinayo in qof kasta uu ka qayb qaato dagaalka haatan socda. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen isku dirka qabaa'ilada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay iska kaashanayaan bilaabashada gulufka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa socda dagaal lagula jiro nimanka khawaarista. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la'eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraay intuu jiitamo intaa qaadanaya. Madaxweynahan ay ku kallifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteed ee dhibana hawshooda la gelaya. Arrintaa iyada waxaan leeyahay haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weyn oo qorigan sumadale aad sidan u haystaan, horta qoriga dowlad baa iska laway qaadi doontaa. Qabiilo qori ma lahaan doona, dowladnimadaana ka fiican. Aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka, sideedamana shacab baa dagaalama. Dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna, ciidan waxa ma qaban karay. Intifaadada ama kacdoonka shacabka waxaa ii muuqanaysa arrintaani. Haddii aan u wada istaagno galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno. Intaa in la'eg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba. Waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago, xamar xameed sii joogo, baydhabo tago, kismaayo tago, dagaalkaas 15 lagu soo afjaro. Madan madaxweyne, waxaana jeenayaa in ciidamadana lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo, ay u noqoto waxa ay ku jiraan waxa ay tahay wacyigelin iyo ku dhex jiridna loo sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa guud ahaan marka laga soo tago iscanaansiga, sida uu u socdaan inay iswada raacaan oo isagu horgal uu ka noqdo oo tuutaha la qaato oo dadka la dhex socdo hawsha aan sidaa u galo. Annaguna middaasaan sugaynaa, waana bilaabaynaa dhinaca iyagana waan ka bilaabaynaa aniga Cabdicasisna, oo annaguna ma joogi doono. Laakiin aan isku tashanno wax walba oon cid kale ka sugno waxba inooma tarayso. ciidan iyo calaf bayna waan isku tashanno. Aad buuna u fiican yahay xaqiiqatan madaxweynuhu sida uu fakaraya tadxiyada uu samaynayo. Deegaanada Jubbaland ayaan weli laga bilaabin wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo deegaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin Al-Shabaabka ugu badan xilli ay kala go'doonsan yihiin degmooyin ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Baarlamaanka labada aqal ee dalka ayaa maanta yeeshay kulan wadajir ah. Kulankan ayaana maanta ajendihiisu ahaa aqrinta ka doodista habraaca wax ka bedel kadib u eegista dastuurka. Guddiga loo xilsaaray soo jeedinta aqrinta wax ka bedelka dastuurka ayaa hor tagay baarlamaanka iyagoo aqriyay habraaca wax ka bedelka dastuurka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay
qodobada ay dhalilsan yihiin ee u baahan wax ka bedelka ama in sidooda loo dhaafo. Waxa kale oo ku xusan isla qodobka afraad dastuurka in loo kala qaybiyo laba qaybood, qayb u baahan farsamo iyo qayb u baahan siyaasadeed. Qaybta u baahan siyaasad wada hadalka siyaasadeed kuma caadaa si wax laga yeelayo. Maxliimaanadooda golaha waxa la tagayaa maamul goboleedada la tagayaa, bayaga oo dhan baa laga soo heshiinayaa, masjidana lagu wadayaa. Taasi waxay u baahan tahay inay ku caddaato habraacan. Ta kale aan ku soo kordhinaya waxa weeyaan in lagu daro bulshada rayidka ama dadweynaha in qayb laga siiyo iyagana aragtidooda si ay uga dhiibtaan, maadaama ay tahay dastuurkii wax masiiriya iyagana in la siiyo chinese. Waa soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, hawshani waa hawl hor u dhac, waa dastuurka in laga shaqeeyo, in baahi weyn u qabno. Waana soo dhoweynayaa, waana taageersanahay, waana mahadsantihin. Qodobka labaad, farqadiisa afaraad, markuu codka barbardhac noqdo, gudoonka cod ma yeelanaa meesha ku qoran. Ansixinta dastuurka sidaa ognahay waxaa waaye tuutaad, marka uma malaynaya inay meeshaas looga baahan yahay in lagu soo qoro barbardhac. Qodobka saddexaad, farqadiisa afaraad, waxaa ku xusan muddo 30 maalmood ah in lagu soo gudbiyo akhrinta la tashiga. Marka ani ahaan waxaan filayaa in loo baahneen muddada in meeshaas in muddo lagu sheego 30 maalmood in lagu sheego ma filayo in loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay, kolay guddiga ayagaa noo sheegi doonaan, bar ani ahaan uma malaynaa in loo baahan yahay in muddo xadidan meesha lagu soo qoro. Qodobka afaraad, farqadiisa saddexaad, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka doodayaan arrimaha farsamo, kadib waxay ka doodayaan qodobada heshiiska siyaasadeed. Marka haddii laga hadlayo siyaasad, haddii laga hadlayo heshiisyo, arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed, in la kala hormariyo aniga ahaan uma qabo in loo baahan yahay, waayo labaduba muhiim waay. Qodobka shanaad, farqadiisa lixaad, soo jeedinta wax ka bedelka cutubyada dastuurka oo idil, in kulan wada jir ah lagu wada ansixinayo. Dastuurka oo idil baa hal mar la ansixinayo, mase hadbaba cutubka ama cutubyada diyaarsan? Sidaa darteed waxaan soo jeedinaa in cutubyada ama cutub kasta oo la soo idleeya in la ansixiyo oo la sugin. U dambeeyay waxaa jirtay dood haraysay siyaasadda dalka, taasoo ah in hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kororsi, taasoo hay'adaha dowladda awood u siinaysa inay sii joogaan hal sano oo ka baxsan 4 sano ee lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh, balse waa haddii la beddelo qodobka qeexaya dastuurka muddo-xileedka madaxweynaha ay 4 sano ku asteysan. Markana aynu eegno Somaliland, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa soo dhaweeyay go'aankii shalay ka soo baxay guddiga ergada ahaa ee sheegayay in dib loo dhigo doorashada deegaanadaasi. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Cuud Faysal Cali Waraabe ayaa labaduba go'aankaasi soo dhaweeyay. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee Somaliland, waxaana uu ku hanjabay in ciidamada Soomaaliland ay dagaal ku qaadi doonaan gobolka Sool si ay ula soo wareegaan deegaanadii gacan ku hayntooda ka baxay. Waxaan jecelahay inay dhaweysiino haddana xisbiga cadaalada iyo daryeelka inaan soo dhaweynay go'aankii shalayto bisha 28-keeda ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu, iyagana waan u mahadnaqina. Waxa weeye annaga xisbi ahaan ama mucaarad ahaan wuxuu nagu ahaa kiniin qaraad ma nagu ahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarka lagu qabsado waa laga garbaxabay Soomaali jira. Waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in dowlashadii madaxweynaha ee tooska ahee la qabto 2022-kii November ayaa haddana maanta go'aanka la soo saaray helayda ururadii siyaasaddii hal ishambaariyo. Waanu ogolaanay, waxaanu u horreysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horreysiinna. Anagu marna maanu diidin ergooyinka ilaa tii 2030-keed, ilaa tii magaalaysa labada gudoomiyaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ka ogurtiya. Maantana waxaa loo baahan yahay in ciidankeena la garab taaga,
waxaan leeyahay waa inaan taaga kasta oo dhulkeena soo celinaa si dhaqso ah u soo celinaa sharafteena soo cishana xuduuddeena tagnaa waa inoo yoocada haddii Ilaahay raaxo waana tuutaaxi dhay qof kasta reer Soomaali waxa loo baahan yahay in tuutaaxino banaan bax cadaalad loogu raadinayo gabar yar oo aan qaan gaarin oo kufsiyo dil loogu geystay magaalada Jigjiga ayaa halkaas ka socda xaaladihii u dambeeyay ee magaalada Jigjiga waxaan ka wareysanay wariyaha Cabdixakiin Kamadiid. Ahmed Dir waa maasan tahay magaalada Jigjiga maanta waxay ku jirtaa jawi kale oo kacsan iyadoo dadka ee markaas ka gudoonsan yihiin kursiga loo geystay gabar Soomaaliyeed shalay galownimadii ayaa waxa markaas dhacay kursiga iyo dil iyadoo aabaha dhalay gabadhaane oo markaas ka kaashaday inuu warbaahinta ka hadlo balse la waramay uu sheegay in isagu gudaha ku jiray oo qeylada ku soo baxay isla markaana uu arkay gabadhii oo markaas la soo saaray oo banaanka la soo saaray waxaan noo sheegay in markuu arkay uu arkay xarig qoorta ugu xiran isla markaana waxa uu la carreen isbitaalka Riverak ee magaalada Jigjiga waxaan la xaqiijiyay markaas in gabadha ay may tahay kadib aabaha ayaa markaas codsaday in gabadha la baaro maadaama guriga uu rag markaas joogay oo qoomiyadaha kale Itoobiya ka soo jeeda oo markaas faarad oo meel lahaa sariirta lagu soo sariiraa lagu sameeyo asaga lahaa oo guriga ku dhaxyaalay ay ka soo jeedeen kadibna shakigaas ayaa keenay in markaas la baaro waxaan cadaatay in gabadha loo geysto kursi markaas weliba laba dhinac ah waxaana inta waxa ka dambeeyayna odayga uu u sheegay nimankii in ay booliska tagaan oo inta laga kala cadeynayo waxaan loo sheegay inuu sidii kan la hadlay taasoo keentay in nimankii xabsiga loo taxawo ugu dambeeyna hadda laamaha amaanka oo hadlay inay sheegeen inay ahaayeen nimanka dilkii ku sii geystay wali qoraal mooyaan waxa hadal oo kasoo baxay dhanka laamaha amaanka deegaan Soomaaliya ma jiro inta ka dambeeyayna haddana waxa ka dhalatay falcelin bulshada xaggeeda ka imaanaysa hadayna qotobraha bulshada iyo sidoo kale wadooyinka magaalada oo la arkay gawaarida ay leeyihiin Itoobiya oo la dhagax tuurayo oo jibinayo sidoo kale dad maarta meelaha qaarkood si isku imaad ah oo kale ama waraabax oo kale ah isugu imaanaya ayaa la arkaya wadooyinka qaar ee magaalada Jigjiga. Waaye Cabdixakiin, gabadhu imise jir ayay ahayd? Gabadha aabaheed waxaa noo sheegay inay 15 jir ahayd oo weliba ay ahayd maaragtay gabar aad u yar oo qaan gaadhay boqosh. Marka dhacdadani markii ay dhacday cid ku soo baxday raggan ma jirin miya? Ma jirin. Mar gabadha waxaa xarig ku xiran oo meel kale laadun baa la arkay sida aabaha noo sheegay gabar ayaana u wararatay gabdhihii meesha ka soo furayna markay ka soo fureenna duq aabaha ayay u qeyliyeen oo gudaha guriga ku jiray kadibna sidaas ayaa lagu helay oo markaasi keentay in gabadha lagu qaado oo dhaqtarka lagu geeyo wixii faahfaahin ay ka soo kordhana dhageystayaasheena waan la wadaagi doonaa oo hadda waxaa markaasi hadda kulan u socda laamaha ammaanka sidoo kale waxaa rajaynaynaa in hadda goor dhow warbaahinta ay la hadli doonaan ehelada ama waalidka gabadha. waxaad dhegaysanaysaan saaxiibayaal warka duhur ee idaacadda Kulmiye. markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamiga ah, xukuumadda Afghanistan ee Taliban ama Mamusho ayaa fartay haweenka dalkaasi inaysan waxbarasho dibadda u aadi karin dalka Imaaraadka Carabta. xilli hore haweenka Afghanistan looga mamnuucay inay aadaan jaamacadaha Imaaraadka Carabta. haweeney 20 jir ah isla markaana heshay deeq waxbarasho oo dibadda ah ayaa sheegtay in loo diiday in dalka ka baxdo oo ay waxbarasho dibadda u aado Imaaraadka Carabta, sida ay u sheegtay warbaahinta caalamiga ah. tani markii ay la wareegeen talada dalka Afghanistan, ururka Taliban 2022 waxay soo saareen go'aan ka dhana haweenka iyadoo qaramada midoobay ay arrintaasi walaac ka muujisay. ugu dambeyntiina xukuumadda Ruushka ayaa joojisay shaqooyinkii laba garoon diyaaradeed oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, kadib walaac ka muujiyeen duqeyma diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku dayayay inay duqeymo ka geystaan magaalooyinka Ruushka. dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay inay soo riday dhowr diyaaradood oo ah nooca droneska, kuwaas oo ay lahaayeen militariga Ukraine, isla markaana isku dayay inay duqeymo ka fuliyaan magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. gudaanna saaxiibyaal, warka duhur ee keenayna waa nagayntaas.